caawis wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan oo muuqayaga iyo codkayga baydiga soo gaadhayo waa hadihii shaashada Star TV aad uga barateen barnaamijka hal abuurka hirgalay sidiin wada ognahay toddobaadba toddobaad ayuu ka xiisa badan yahay barnaamijba barnaamij ayaabad moodaaba inaad soo dhanaysa malaha kan baa hal abuura siduu hal abuurba hal abuur isku kaa dhiibayo barnaamijka hal abuurka hirgalay waxaad uga barateen markasta inaan idin keeno qof hal abuura oo waliba da'yar da'dii waaweyneed waxaan ka doorbiday da'da yaryar ee dhalinta maxaa dhaw hal abuureysa inaan idin tuso markasta kulley caawo kale waa sugayseen barnaamijka hal abuurka hirgalay oo maxay xamdi iyo hal abuurka ba idin sidaabaad islahaydeen faadima cabdilaahi ibraahin waa gabadha da'yar islamarkaana hal abuur ah faadima caawo inooma gabayso inoomana geeraarayso maasane inooma sido laakiin waxay inoo sidaa hal abuur kala duwan oo markaad indhihiinu aad aragtaan in badan aad xiisayn doontaan waxaana rajaynaya inaad faadimo nambarkeeda iyo reebiyo halkan kala soo hadlaa aad odhan doontaan markaad aragtaan waxyaabahan idin anfacaya ee faadimo hortiina keenayso inta aan kaga nimaadno dahfurkii barnaamijka faadimo kusoo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba shaashada Star TV bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah horta aad baan u salaamayaa daadiniyaasha barnaamijka xamda xayaad iyo kameramaankaba waan dhowahay walaalo aad iyo aad baad mahadsantihiin anaguna mar labaad iyo mar saddexaad ba sharaf bay noo tahay inaad martida barnaamijka hal abuurka hirgalay aad ka qayb noqoto adigoo agabkan quruxda badan leh noo sida faadumo intaynan u gudagelin barnaamijkan iyo weliba agabkan quruxda badan leh waxaan rajaynayaa taariikh nololeedkaaga inaad nala wadaagto bismillaah magacaygu waa faadumo cabdillaahi ibraahim waxaan ku dhashay magaalada hargeysa kusoo barbaaray waxbarashadii dugsiga hoose waxaan ku qaatay ilays primary dugsiga sare waxaan ka baxay xamdaan binu raashid jaamacadda hargeysa ayaan ku qaatay digrigaygii koowaad kaasoon ka baxay qaybta daraasaad islaamiga imika markaa waxaan ahay hooyo haysataa saddex caruura maasha allah waa tahay faadumoy intaynan qalabkan weli aynan u gudagelin xiisaan ku samaynayaa barnaamijku qalabka miyay keenaan taas ayay hoosta ka hayaan daawadayaashayna daawanaya laakiin hanaga degdegin waan idiin haynaa faadumo hal abuurku kulli waa wuxuu ilaahay haybad dadka u siiyo waana haybad gaarasaan u caawa arkayno oo ilaahay adiga ku siiyey maxaa kugu dhaliyey agabkan quruxda badan la inaad samayso bismillaah horta ugu horeyn markii waxay igu dhaliyey mid walba ama shay kastoo halkaa yaalaa waxa uu ku dhashay fikrad ama sabab ayuu ku yimi qofka maansayahanka ama suganyahanka ahi marka uu maansada abuurayo dareen ayuu ku dhashaa markuu jacayl abuuraya oo kale ama uu ka hadlayo dareen ayaa keenaya murugo ayuu ku samaynayaa gabay dareen ayaa keenaya sidoo kale markaa dareen ayaa mid walba keenay shay kasta oo halkan yaalaba dareen ayaa keenay ama sabab ayuu ku yimi samayntiisu waa tahay aynu gudagalno barnaamijkeenii hal abuurka hirgalay iyo weliba hal abuur hirgalay oo socda caawa waa faadumo cabdilaahi ibraahin faadumo xaggan waxaa yaag yaala alaab qurux badan oo midba mid ka daran tahay haddii aan soo qabto xagga saliidaha imika hal abuuradii weliba xaggii dumarka way nagu soo bateen inay saliidihii naturalka ahaa ee weliba originalka ahaa ee dabiiciga ahaa ee dhirtii dalkeena ka baxaysay laga samaynayo caawana martibaad ku taho adigaaba ka koowaa bal saliidda naga haqabtir oo noo sharax bismillaah saliidan halkan sida inooga muuqato sawirka saliidan waxa weeyaan jingar oil ama saytu sanjabiil saliidani markii aan sameynayay waxaan arkay waayeel fara badan ama dad fara badan oo ka cabanaya curuqa xanuun roomadiisem waxyaalaha ka cabanaya waxaan u kuurgalay markaa dadkani inta ay dawooyinka isticmaalayaan ma heli karaa qofka waayeelka ahi wax antibain ah oo maxay tale uu kaga raysan karaa kemikaalkii la siinayay kuwaasoon la hubin tayadooda iyo caafimaadkooda kadib markii aan tijaabiyey waxaan ogaaday in ay qof kasta oo markaa saliidda marsada oo ka cabanaya roomadiisanka curuqa xanuunka waxyaalaha ka cabanaya ama dhabar xanuunka in ay dawo u tahay markaa kadib ayaan deetana doonay inaan dadka usoo bandhigo markii aan kasoo tallaabay faamiligii iyo qoyskii aan kusoo tijaabiyey waa tahay saliiddu waa saliidda aynu arkayno saliid dibad ka timiday maaha kolay dalkaa lagu sameeyey weliba faadumaa samaysay alaabo alaab ayay ka daran tahay kan isaga laftarkiisa haddii aan soo qabto waxaan sidan filayo waa kan oo kale waa body scrub waa kii jidhka la marsanayay
marka waxyaalaha uu ka sameysan yahay waxa uu ka sameysan yahay liin macaantii baytaraaf iyo waxyaalahaas uu ka sameysan yahay marka body scrubkan markii aan sameynayay inta faraha badan la waxaan arkay beeraha bulshada oo dhalinyarada habluhu soo qorayaan waxaan doonaynaa wax anti age ama aan jacadad iyo waxa sameynaynin oo jacadadkii qofka ka biinaya chemical aan ahayn oo natural ah kadib ayay igu dhalatay in aan soo saaro kam oo ka kooban ilaa 6 walxood oo dhamaantood organic ah een 2 iyo 3 hadii aan nooga taabato muxuu ka kooban yahay muxuu ka kooban yahay diirka liin macaanta sidoo kale waxaa uu ka kooban yahay olivera oo aynu garanayno faa'iidooyinkeeda dacarta ayaa ku jirta waxa ku jirta oo kale allahumma salli ala muhammad sanjabiisha oo waxyaalaha ugu isku qurxiyo marka la sameynayo lagu daro waxa ku jirta oo kale baytaraafka ayaa isaguna ku jira oo marka caalamka la joogo wuxuu ku jiraa waxyaalaha ugu qaalisan ee alaabada qurxinta ama kareemada laga sameeyo ay ku jiraa isaguna faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay waa tahay farikamo qodna baa loo oran jiray faanoole aynu soo kala gurno alaabtii faaduma samaysay kolay in badan baa raadinayseen weliba bulsho weynta ay daawanaysaa ee hablaha ku jira dumarku ay ku jiraan in badan bay labis iibsanayeen labistan afkii dibnii bay naga xumaysay labistan waa qalay labistan waa sidan caawa waxa gacantayda ku jirta labis maxaa la yidhaahdaa ay natural ah oo weliba samaysay faadumo faadumo iyadana labistan naga warbixi labistan haddii aan ka warhamo sida ay ku bilaabantay ama ay ku aasaasantay labistani maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday suuqa ayaan tegay inta badan dumarka soomaalidu way jecel yihiin inay isqurxiyaan kadib waxaan soo iibsaday lipstick lipstickii markii aan marsaday automatically dimintaydii nabar ayaa ka soo baxay oo xanuun bay igu sameysay maalinta sigasho aan sigtay awgeed ayaa waxa aan sameeyay in aan idhaahdo ka maaran waxan chemicalkaanad garanayn waxa uu ka sameysan yahay kadib ayaan u kuurgalay sidii aan u sameyn lahaa aan uga faa'iideysan lahaa khudaarta waddanka ilaahay dhigay oo aan soo saaro libis anigana ayaa anfacda bulshadana anfacda aniga marka aad ugu faraxsan ilaahayna uu ii hirgeliyey oo ii suurageliyey barnaamijkaas libis ahaan markaynu furno xitaa kalarkeedii bay wadataa oo waaba kalaradii habluhu jeclaayeen maxayna is odhan karnaa iyaduna way ka samaysan tahay waxay ka samaysan tahay libistani baytaraaf ayay ka samaysan tahay sidoo kale waxa ku jira oo ay ka samaysan tahay waxyaalo fara badan ilaa shan shay oo dabiiciya ayaa ku jira waa tahay libs kalarkeedu bay taraaf yahay kolay waa kalarada ugu jeclaydeen markaan waxaan rajaynayaa inaad faadumo la soo xidhiidhaan oo libista la soo dejinayay iyo dibintay nabar iga soo saartay sidaa faaduma inoogu markhaati furtay ha ka dheeraani waxaad raadinaysaa dalkaagu yaalaaye sidoo kale halkan waxaa taala isla libista libisteedii oo kalarkeedu kaafee yahay isla labistana faadumo ay gacanteeda ku samaysay waana inoo sheegi doontaa iyaduna inta walxood ay ka kooban tahay inay dabiici yihiin labistani iyadu sidoo kale iyaduna waa dabiici waa natural waxa ay ka samaysan tahay kafeyga aynu ka cabno ku cabeen shaaha ku karsano ama shaaha aynu ka samaysano kaas oo marka la joogo xagga qurxinta oo kale inta badan dumarku ma oga maxaa tala faa'iidooyinkiisa faa'iidooyin fara badan ilaa dhowr iyo labaatan faa'iido habka qurxinta loo isticmaalo ayaa ku jira marka waa libis ka samaysan kafay oo brown ayay ka dhigaysaa dibnihii marka libistaasi waxay ka dhigaysaa softy ayay ka dhigaysaa iyaduna waa organic wax kiimika lahayn kuma jiraan waa tahay farikamo qodna alaabtan qurxinta ay inoo samaysay maxaa la yidhaahdaa ilaahay gacmaha ha u barakeeye walaashin faadumo faadumo iyadana bal noo sharax intaanan ka hor dhicin alaabtan aad arkaysaa xandaay waxa weeyaan waxaan ugu talagalay inta badan biinan baynu madaxa ku xidhanaa sheeladaha biinankaas way naga kala lumaan muddo markaan joogna way biinan baynu soo iibsanaa halkan oo kale waxaad ku kaydsanaysaa biinankii oo waa kaydiya ayuu noqonayaa sidoo kale halkan waxaad ku guranaysaa waxaad saaranaysaa miiskaaga baad alaabtan yar saaranaysaa waa alaab ku dhammaystiran waxaad ku ridanaysaa cadaygii baad ku ridanaysaa halkan qaninsunnihii iyo wixii kaleaad ku ridanaysaa kuugaarka ah halkaasaad dhiganaysaa waa alaabtaadii oo isugu kaa dhammaystiran ood meel ugu soo hagaagayso sidoo kale waxaan ugu talagalay anigu markii aan sameynayay alaabtan in aan kuwa yaryar ayaa waxay sameeyeen caruurta tarbiyadda kama soo hadhaan ba markaa waxaad siinaysaa markaad cadaygii oo kale u samayso ilmihii wuxuu sameynayaa cadaygii u tuuraya ilmihii ma dili karaysa waxay doonaysaa inaan maskaxiyan u dhisto markaa waxaan sameeyaan isku dayay muxuu ilmihii cadayga ku jeclaan karaya aan ugana lumayno safety uu noqonaya waxaan isku dayay markaa inaan bahashan yar u sameeyo mid walba cadaygiisa aan ugu rido
كدب سبحي مركو ساقع وقرانا يا ماما عادي جاي يندوني عادي جاي هالكاي خلاص بيكون تجاي يعني برتي ساي خلاص بحاي مركا تحسنا تربية ديو خلاه حالات بين مركا كو أبو ران تي مركي عن سمين أي مركا واحد نصير بال عرورها خلاه يضد خلاه قال ما أنت خلاه يا المهيرة لو قيدنا يا مركا قاوة بدن أي الله استعماله يا شرح هذا إن وات هاي كل ألعاب توجو بدن إسقرحين تمرون بيجو تلاقي شيء حاجة رجع واحد مودين إن كتشن شيرنا لكن ورتشين إن يجنا إنه جد كعنا داود يا الرجنا والله صار يا يجنا أقبلنا شرالو مرصدان إن يذن وحويا كلي وحي راح تسن تهايتي هرة سيدا فيلايو وكسر ميسين يا وهرس كراب كان ما ذا حايا لو تلاقي لو ما ذا حلا مرصنا يا أنت بدن وحين كعبنا تحب تيمي هي ضاضنا يا وحيالا حسين كعبنا marka heerska raabkan wiigi hal mar oo kale ama laba jeer oo kale inuu qofku marsado ayaa loogu talagalay timihi u bixinaayo jilac uga dhigaayo waxyaalo organic uu ka sameysan yahay wax kiimikaal ku jirin ayaa marka aan ugu talagalay inuu dadku uga faa'iideystaan rag oo kale oo marsanayaan timihi daadanaya guran imanayo kale wiigi fasax waxay ka yimid maanta jimco kale maantaas kale way isticmaali karaan marka alxamdulillaah waan tijaabinay dad badan ma ku tijaabinay marka uu shaqeeyay alxamdulillaah rabbil caalamiin إن وات هاي فاضم وحني تجابين أوني مركي حتى سمين سي سبب أنا وسمينين سيدن فيلايو إنه وضع شكتي محل ده دعوة إنه ما هي سو هل كان وحيلا بورسوين أي فاضم ويدونا قعنت إذا كحردي يقولي بكو سميسي إن هبلها وحوا كم مقنع واقف كيو سعدا هذا موبيل هاي هذا لعكت هاي هذا وح كستو فضود وباهن تينت كرد ذايت هاي يجنا بورسوين كان أي فاضم إنه سميسي يقولي بأنت نوكلي معها لكن كلا ركلا وكسمين سوا أنا بدين سا شركة بين قندون تعملين دو إن فاضم يجنا نشرح بورصة أنا أكله وح معلن معلومة كم دايان سوق تيجي بورصة عيان دانة هنا سوي بسدو بورصة عيان دانة يي مركي عن سوق تيجي قيمه عيان دانة يي مت كسر رأي هي اللي يقول ولا قاسينة كدي قف كان يسوق وشقالة ما هيو قيمه وح كشمان إنه يقصيه waas ka soo noqdo waxaan ku wara wad mahadsantay waan kugu soo noqon doonaa kadib guriga ayaan imi waxaan idin qof baa sameeyay boorsadan boorsadan adiguba miyad sameysatid intaad fikirkii sameysid oo la timaadi bal habka ay boorso u sameysan tahay miyad sameysid kadib ay boorsadii ii sameysmantay waxaan ku daray galalkii moobilada waxyaalahaas aan ku daray sidii bay igu suura gashay waxaan rajaynayaa in waxyaalo fara badan aynu kaga raaysan doono oo dibadeenooga imiinay inaan kaga raaysan doono insha Allah een waa tahay faadumo ay laabtahay inoo taalo een kulay inta aan intusnay in kale oo ka siya badan ayaa jira badana dhalinyarada een Soomaalidu inta ugu badan waliba khaasatan marka hablaha la leeyahay een intii hal abuurka hayd na gurigi bay ku jirtaa intii kalena waxa bay aaminsantay Secondary baan ka soo baxay jaamacad baan ka soo baxay wadanka shaqo ma taalo bal maxay u soo jeedin lahayn hablaha iyagu wax hal abuuri kara miskaxdooda tuujin kara hadana aan gurigi ku jira bismillaah harto waxaan oran karnaa qofku inuu wax abuura oo fikir la yimaada waxay ku xiran tahay hankiisa halku joogo qofku hadii uu han leeyahay kuma fikirayo maxay taalo inuu sameeyo aan yiraahdo bilaa amal baanahay 2013kii jaamacadda Hargeysa ayaan ka baxay maalin maalmaha kamid ah inaan baan soo raysanay qoraada yah la yiraahdo oo aan saaxiib u ahay inantaas ayaa markaa waxay sheegtay bilaa amalka magaalada ka jira jaamacad baan ka baxnay shaqo hadana ma helayno cid shaqeyna ma siinayso wajibay noqoto waxyaalahaas ay markaa sheegtay markaa hal erey baan ku uri inantii waxaan ku uri dayaxay walaal waxa la leeyahay dhalinyarada waxay leedahay shaqo la'aan baa jirtay laakiin shaqo la'aan ma jirtay innagii ayaan awoodi ilaahayna siiyay ka faa'iideysanayn marka markii maalinta laga bilaabo waxaan isku dayay bal dhalinyarada inaan barnaamij farsamada gacanta ha noqoto waxyaalaha loo baahan yahay in aan soo saaro oo aan sameeyo marka waxyaalaha looga faa'iideysan karo shaqalaanta oo kale waxa jirta qofkii bal horto inuu fikiro halka ugu hooseeya uu ka bilaamayo inaad wax soo saarta waxay tahay waxaan ximiga haysanaa boorsadaas eegaysa waxaad aranaysaa boorsadani maxay ka sameysan tahay sidaa loo sameeyey qaabkee ayuu sameysantay si maxaa laga sameeyey kadib fikirkii ayuu kugu dhalanayay laakiin haddii aad wixii soo iibsato oo kala shaar imika dalad shalmad baan xidhanahay maxay ka sameysantay siduu u sameeyey qofkii sameeyey waa inaan dabagal ku sameeyo wixii intaan soo iibsado waa in aanan dhigin laakiin wixii waa inaan u fiirsado waxa uu ka kooban yahay ma soo saari kara qof bani aadam baa soo saaray kadib qofku caqabado fara badan ayaa ka hor imanaya inuu ilaahay kala saarto
لكن فكركي إنه لي ما ضه ين ولاهي ثلاث سارته إذا كان داعي عيا إن أنا شغلة عن كرتني ودن كنا نم عاي فرضه تعس أيام بقى حكت إنه قفوا نقد قف ملية نيرة أو محيه ترى جعنتي سمرقة إلهي وبركي إن وات هاي سيدا نقد واتش سي فرسما ده جعنت هذا مركي ومركزين أن تغير شيء كستين كجوس ورد عضي إن أم بس ما يسوي سكول فرسما ده جعنت أم بعد جو بعد فرسما ده جعنت aad ku qabato hawl in ma horaad u baratay farsamada gacanta in agabkan farsamada gacanta lagu sameeyo mise isla maalintaas ay kugu dhalatay hartu farsamada gacanta ma aan baranin meel lagu sameeyana wali farsamada gacanta uma aan gelin laakiin waxaan isku dayay in bal inaan jabiyo caqabadan leeyahay shaqala aan ba jirtay oo dhalinyarad waxay aaminsan inay shaqala aan jirto taa hartu inaan jabiyo waxaan laga yaabaa farsamada gacanta in ma aan dhawayn bay weydiin waxay ugu rafaad u mahida ayaad u leedahay farsamada gacanta waa laga yaabaa inay helidheed noqoto ama hidda ay noqoto waayo iminka aabo oo kale waxa haya geerash buu ka shaqeeyaa marka waxyaalaha soo kale farsamada gacantu inay halka ka soo bilaabanto way noqon karaa way dhici karaa marka barnaamijkan iminka farsamada gacanta anigu waa isku dayaa in waxaan siraado waxaas u baahantay maskaxdayda ku soo dhacaysa qaabkeebaad u sameeyneysa waad ka fikireysa imisa ay tan baad u baahantahay kadib aad wixii ku dhaqaaqaysa een waat aan horo si galo agabkan quruxda badal leh ee ay faadumo ino hayso een saliidihi wali inaga ma dhamaan waynu haysana waliba iyagoo kala duwan masha Allah timahana fiicneysinaya afakaada ay ka sameysantay saliidani sida filayo bismillaah saliidani waxa ay ka sameysantahay waa avocado avocadadu sida aan wada ogsoonahay ima laga dharagsan yahay waxyaalo faa'iidooyin fara badan bay leedahay waxa kamid ah 83 faa'iido oo ay u tarayso jirka iyo madaxa oo kale hadii aan soo qaadano oo kale aanu markii aan sameeynaa saliidan waxay ku timi 2012kii ayaa waxa dhacday inan ayaa waxay soo iibsatay jilciso madaxeeda si ay u mariso kadib inantii madaxii markii ay jilcisadii marisay jilcisa ayay doonaysay laakiin tin waliba barti ay Ilaahay ka soo saaray waxa ka galay biyo biyihii markii ay galeen waxa ay inantii ku jirtay shan cisho ayay kooma ku jirtay shanti cisho markaan jaamacadda ka imaado waan soo mari jirnay waan soo booqan jiray kadib maalintaas ayay igu dhalatay ma la raadin karaa wax bedelkeedii oo timihii qurxinaya markaa jaamacadda hawlaheedii waxyaalo fara badan iga soo dhex galay 2014kii ayay ii suura gashay inaan soo saaro markaa waxaan raadiyay geedkee ayaa ugu muhiimsan oo dadkii bedel u noqon kara oo waxyaalihii ay doonayeen habluhu ay kaga raysan karaan kemikalkii kadib waxay ii suura gashay inay geedka avocado tahay geedku ugu wanaagsan ee ugu munaasibka ah kaasoo ay qani ku tahay magnesium calcium vitamin E oo gaarkiisa loo iibiyo inta badan vitamin C gi baa ku jira vitaminad fara badan baa ku jira sidaas ayaan markii aan baaritaan ku sameeyay ayaan ku soo saaray saliidan alxamdulillaah rabbil caalamiin habla badan ayaan facday ilaa xamar ayaa markaa iminka ay gaadhay saliidani oo loo dalbada en waat hay oo warshad socota kulli wata inoo sheegtay dhaawacii uu jilcisadu geysatay fikirkii ku dhashay in saliid jilcisadii laftirkeedii bedelaysa ay inoo soo saartay xagga waxa yaala blokaati waliba isla blokaatiga agabkaas waxay ugu tala gashay in munaasabada 18ka May ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay u sameeyso laakiin wali way ku dhex jirtaa hawshii waxaan rajaynayaa iyagoo dhameystiran inaynu arki doono oo waliba bar kamidi aad maalinta ku labisan doontaan 18ka May een xaggan kale waxa ku jira een blokaatigan uu dhameystiran yahay waa gacantii waxaan u matalaafaadamay sidan anigu arkayo idaawadayaashana iga markhaati furi doonaan hidiyo dhaqanke een iyagana bal sharax naga sii een bismillaah kan waxa waa kuushii hidiyo dhaqankii ayaan ugu talagalay marka maalin maalmaha kamid ayaa waxa dhacday hidiyo dhaqanka Soomaalida oo aan u jecelahay ayaa waxaan tagay suuqa marigihii baan soo iibsaday xamdee markan marigihii soo iibsaday waxaan doonay inaan bal dhameystiro oo kuushii wixii aan ku darsado waxaa la sheegay in qiimo $100 ka badan kuushii aan siisanayo marka waxaan ku fikiray kuusha intaad lacagta intaad la siinayso
قف مسكين عادي قصية عيا كهذا خير بلا كدي وان استغيمي معنتي ده بيا ده كوش سيدي يجو ريجسان لا ترى كول حاضر هلك ده كهشة عيا وحن تيجي سوق عيا تيجي شر حاضر هنا نيجو سمينة شر حاضر هنا نيجو سمينة يا ده بيتنا كول أنا باه تاكن سوي بيه تاكا دي ما كولي كسرت نينكي مركايا انك سوي بسنة تاكا عيا وحن كولي مهلي كرا كول هن أو داتسن أو أنسن دونا قاب كان دونا استعماله تاكا ده أنا تشيبيني يقول يقول مه مهلي سيد أنا تاكا ده سو بني بني معنتي على قبل أبا عيا وحن كول قالي sidii aanu sameyn lahaa kuul aniga ka faa'iideysanay dadkana uga faa'iideenay markaas ayaan deetana sameeyay markaas aas ay igu suura gashay igu hir gashay en farikamo qodna faanole waa sharaxadii guriga en lagu qurxisanayay faadimo gacanteeda inoogu sameysay sharaxadana kale waa arkaysaa sidaa arkaysaana ka muuqata waxa uu sameysantay loo farisiyo kale uu sameysantahay waa hadiyad qof hadii aad siiso aanu marnaba dib u ilaabi karin aan waxaan ka sameeyay oo kale aniga uga faa'iideynaya barnaamij ayaan markaa ku guday jiray oo ii ajendaysna barnaamijka markaa aan sameeynay aan ku guday jiray wuxuu ahaa ka nadiifi deegaanka oo ku qurxi gurigaaga markaa waxaan ka sameeyay oo aan ka sameeyay alaabtan waxyaalaha qashinka la daadinayo sidaas ayay markaa ku soo baxday wax qurux badan dadkiina markaa aan u soo bandhigi karo xashiishkii la daadinay wax ma laga sameyn kara aan waat hay waxaan wali bartanka kaga jirnaa barnaamijkii hal abuurka hirgalay oo caawa hal abuur guurayaaba in la joogo bal waxaan eegi doonaa in yar oo daqiiqada ah in sharaxaadaha guriga lagu sharaxo ka ugu qiimaha badan leh ay wali ba hada dhalinyarada ay kuna jeceshahay inay guriga shamac ka shitaan bal in yar aynu eegno in ku soo dhawaano intii habaarti leh iyo intii xafladdiiba say faadmo la soo xiriirdo alaabta quruxda badan ee gacanteeda ku sameysay in yar aynu daawano een waa tahay okay no waday iftiimay maxaa la raadahay studiyihi bal faadmo sharax inooga bixi shamacan waxaan ugu talagalay in laga qayb qaato xafladaha happy birthday-yada sidoo kale aroosyada oo kale markii aan sameynayo kale waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo soo weydiinaysa dadka halka waxa laga heli karaa alaabta halka laga heli karaa marka waxa lagu tilmaamay laba meherood saddex meheroodood meelaha iyadoo marka dibadda laga keenay waxaan isku dayay marka alaabtan adigu ma sameyn kartaa oo dadkii inta dalka ku sameeyso dadkii ma uga faa'iideyn kartaa sidaas marka ayay ku suura gashay inaan sharaxaadan shamac sameeyo een waa tahay okay studiyihi dhamayno iftiimay inagii baba happy birthday barnaamij qabsanay maestri faadumo een wali waxaan ku guda jirnaa qalabkii ay faaduma sameysay haddana waxaan u kacaynaa qaybti leerka ee guriga lagu qurxinayay balaayno eegnaa wacdarahaas iyo faadumo sida haybada leh ay hal abuurnimadeedu soo bandhigtay halkan oo kale sidaad ka arkaysaan waa sharaxaad macal leerkii marka leerkan waxaan ugu talagalay qolalka hurdada kale ayaan ugu talagalay inta badan leer arbeen u shadaana dusha ayay naga baxaan marka leerkii oo kale ma heli karnaa leer wadankii lagu sameeyay qurux bixinaya oo midab kale bixinaya sidoo kalena laydhka dusha ka baxaya aan ahayn laydh halkan koomadiinkaaga ama tooleedkaaga ku saaran ma sameyn karnaa dadana sidii ayay laydhkan ku sameysmay sidii baanan waxa tooley ku sameeyay sidoo kale waxa looga faa'iideysan karaa mar qolko kale laydhka gubtay oo kale ayaad ama qof fula degan qolko kale banaanka kale daarada inaad wax akhriski kaga faa'iideysato waxyaalo badan markaa uga faa'iideysanaysa en what hay midba mid ayuu ka sii xiisa badan yahay leerka ay faadumo ina tustay leerkan kulli sida in wada arkayno indhaheena ino macalina wuxuu wataa calankii Soomaaliland aan bal isagana aynu eegno iftiinkiisa ani sidaad arkaysaan dhinaca akhtarka kale akhtarkii baa ka ifaaya iftiinkii akhtarkii xagana cadaankii baa ka baxaya markii leerkan oo kale aan arkay laambadii hore la iibsanayo ay shaqeynayaan ayaa waxaan ugu talagalay barnaamijka 18ka May inaan kaga qayb qaato oo qololka aynu ka dhigno qolol ifaaya oo edin maygi ku sharaxan yahay sidaas ayaan markaa kana ku soo saaray een waa tahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa laakiin su'aal maskaxda daawadayaasha ka dhex quuxaysa oo isleeyahay malaha waxay isleeyahay intaana barnaamijka laga bixin su'aasha miyey xamdi faadimo weydiiso ayaa ah faadumo qalabkan ay noo soo bandhigtay miyuu ka jaban yahay qalabada dibadda laga soo diro si qalabkan ay noo soo bandhigtay faadumo halkee baan ka helaynaa ugu horeyn wixii markaa dibadda lagaaga soo waarido oo kale iyo waxa markaa dalkii lagu sameeyay
ninka dalkiisa wax ku soo saaray kulli marka dadku ay wax ka iibsanayaan shirkadii barta ay ka sameysan tahay way ka jabnaanaysa kilo soo dhoofinay ashuur baa la inaga qaadayaa waxyaalo fara badan baa la inaga sameynaya wixii baa la ina dul saaray qofkii shacabka haa baa la dul saaray alaabtani in fara badan way ka jaban tahay oo aad bay uga jaban tahay alaabtii hore waanay de ka tayo badan tahay sida sariidahan oo kale waxyaalo la hubo sharaxaadahan oo kale wax laga yaabo inaan hore loogu isticmaalay in guryaha oo kale marka maxay tahay meelaha laga helayo alaabta inta faraha badan leh dadku waxay soo weydiiyaan halka laga helayo halkaas aanu heli karno alaabta marka beejkayga oo kale marka ay iga soo weydiiyaan su'aalaha caqabada ugu weyn ee haysatay waxa ay meherad ma haysto hooyo baan haysta caruur haysta marka guriga dhexdiisa ayaan alaabti ku sameeyaa sidee marka uu suuro gelisay ilaahay khara si axmed ibraahin cawaale mulkiilaha asli milis ayaa wuxuu suuro geliyay agab kasta oo aan soo saaro in aan la soo dhigo meherada dadkuna waxa ay ka helayaan marka alaabtan asli milis labadeeda baraanj ka jigjiga yar iyo ka suuqaba waa tahay helay inay qiimihii waliba bushaaray noo sheegtay inay ka jaban tahay waayo waa shirkad bayadu aslina in laga helayo maxaa la yiraahdaa alaabta aynu caawa aragnay iyo weliba alaab kale oo maskaxdeeda ka dhex quuxaysa Faadumo Guntii iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay baynu ku jirnaa kulli caruurtaadii walaalada asxaabtii yaad ka salaamaysaa halkan adigoo shaashada Star TV ka faa'iidaysanaya horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshada weynta reer Soomaaliya waan salaamayaa waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Xamda Xayaad oo aad iyo aad aan u salaamayo sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdiqani Cabdillaahi oo ah dhiirigeliyaha nololeed ee koowaad kaas oo waxyaalo fara badan ama markasta oo caqabad iga hortimaado garabkayga taagan oo hadhow habeen oo leh horaa u soco waxaan way suuro gelayeen oo markaa ka noloshaba shamaca u ah isaga aad iyo aad baan u salaamayaa Ilaahay ha barakeeyo sidoo kale waxaan salaamayaa qof kasta oo muuqayga garanaya aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hanaga tegin Faadumoy salaanta waxaa ka dambeeya waxaa tahay sidaa kale marka hal abuurnimada laga yimaado hooyo dhiirigelin wada oo waxaad dhiirigelisay hooyooyinkii guryaha ku jiray ee weliba iyagoo caruurtii haya haddana fadhiyey ayaad caawa dhiirigelin u tahay ood ku tiri fadhiga ka kaca qalabkaas soo bandhigay aniga saddex caruur wada haysta weliba maxaa la yiraahdaayeen ay ii dheertay mas-uuliyaddii gurigu sidoo kale waxaad dhiirigelinaysaa hablihii maxaa la yiraahdaa kula da'da ahaa amba kula faac ahaa amba hablihii deegaamada Soomaalida ku noola ee ku luuqad garanayay maxaad kaga sii tegisaad fariin u diraysaa adigoo dhiirigelintaadii weli ku jira waxaan leeyahay horta ugu horeyn caqabad kasta oo maxay tahay timaada qofku uu guuleysan karaa uu ka hor iman karaa hooyonimadu ma aha caqabad sida ay aaminsan yihiin waxay odhanayaan habluu waxbarasho heerkii waxbarashada ayaan soo gaaray gelin horey gari daba markii hooyo kusoo barbaarsay aabbi iyo hooyo kusoo qacan qabteen guri baad yeelatay oo noloshii hore waad ka baxday nolol kale ayaad gashay jas aniga waxa igu yaraatay ka hore iyo ka dambe waxbaan baranayay waxbarasho ayaan u dhaqaaqay waxa igu koomantay oo igu yaraatay shaqadii caruurtii iyo intii markan ka soo baxo de waxbarashan inta kale ku qabanayay sidaan waqtiga 24 saacadood way ugu bateen sidaan uga faa'iideysta marka waxaan leeyahay qofku waa sida waqtiga uga faa'iideysto fadhiga ka kaca horumar sameeya aanu horumar nimaadno dadkeena u faa'iideyno ubadkeenu si ay ugu dhiiradaan hadhow toolo ay halaabuur u noqdaan waa inaynu ka faa'iideysano fursada hooyo kasta oo Soomaaliyeed marka waxaan kula talin lahaa ilmaheeda berri toole ay dhali doonto ama ilmaheeda ay haysatay barbaarin doonto dee bii'adii uu ku dhex nool yahay waxa weeyaan bio maskaxda ay aaminsan yihiin inay shaqo la'aan jirto wiilka dhalinyarada ama inanta dhalinyarada ah maanta jaamacad dhameysay ama waxbarasho dhameysay waxay aaminsan tahay inay shaqo la'aan jirto bal iyagoo tahriibaya baad arkaysaa oo calool xumo dhalinyarada faraha badan li tahriibayaan ilmaha aan dhalay ee maanta aan haysta ee laba jirka ahi kama duwana ilmaha hooyaa dhashay aabbaa dhalay haddana waxbarashaa la baray waa lagu soo tabcay wuu tahriibay markaa muxuu kaga duwan yahay ilmaha aan barbaarinaya bii'adii waa iska bii'adii marka uu maanta ilmihii sidii oo kale isaguna uu noloshii ku noolaado wuxuu gaadhayaa heer isaguna odhanaya anigu markaa shaqo abuur uma hayo mar shaqadii kuma qasbi karo ama odhan karo ilmahaygii shaqaalaysii anigu taa ka hortagaya ayaa waxaan la samayn karaa inuu hooyadii hal abuur noqoto gurigii marka ay ka faa'iideyso barnaamijkii wax kasta marka ilmaheedii wuxuu ku dhiiranayaa inuu sameeyo isaguna hal abuur noqdo ilmihii fikir baa geliyay isagii baa kaa badinay waayo wuxuu ku leba jirsaday oo indhihii ku kala qaaday hooyadii oo wax soo saaraysa wax soo saaraysa wax soo saarna imiga tusaale ahaan oo kale ilmahayga ugu weyn waxa weeyaan saddex jir labadii sano umay dhammaanin
ilmahaas marka aan wax sameeynaayo aan wax dibadda ka soo qaado kala caagad baan dibadda ka soo qaadaa wuxuu raadaa maama hadho qurux buu noqonayaa wax xashiish hadho maama qurux buu noqonayaa aad baan ugu farxaa marka isagu isoo fadhiisanaya wixii markaan sameeyna uu ila daawanaya qof markuu gurigiisa soo galo kale wuxuu oranayaa intu alaabti tuso ayuu soo dhaqaajinaya hande intu alaabti soo qaado ayuu oranayaa maama quruxdan sameeysay alxamdulillahi rabbil caalamiin ilmihii markaa maskaxdii koritaan bay sameynaysaa wuxuu isku dayayay adigu habkee ayaad hooyada uga dheeraysay hadhow tuuri caqabad kuma noqonaysa hal abuur ayuu noqonayaa taa waan idin hubaa ilmihiinu si uu markaa dadka fac u dheeraado waa inaad la timaadaan maskax oo aad ku dartaan hal abuur iyo fikir inaad ku dartaan maxay tahay uga faa'iidaysaan dadka ilmahaagana aad u faa'iidayso mustaqbal nololeed oo ifaaya ilmahaagu ku raaxaystana waa inaad u sameysaan ayaan rajaynayaa insha allah biidnillaahi kariim en waa tahay guntii iyo gabagabadii dardaarankii iyo weliba maxaan dhiirigelintii faadumona inta aan kagan imaadno barnaamijka hal abuurka hirgalay markasta wuxuu u taagan yahay heegan ugu jiraa dhammaan shaqaalaha Star TV iyo weliba barnaamijkuba inay soo saaraan hal abuurba hal abuurku ka sii xiisa badan yahay kamarada quruxda badan leh iyo weliba muuqaalka quruxda badan leh waxaa heegan ugu jiray Farxaan Xaashi Cabdullaahi oo caawa dhan sidoo idigu soo tabin lahaa iyo inooga soo duubi lahaa barnaamij qurux badan caawa dhan heegan ugu jiray waan uga mahadcelinaynaa injineerka barnaamijku waa Cabdirashiid Cadceed oo isaguna in badan heegan ugu jiray muuqaalka quruxda badan leh inuu idin keeno anaga iyo Faadumaba waxaan idinkaga tageynaa weliba caawa maanta barnaamijku wuxuu gaaru yahay haweenka marka waxaan idinkaga tageynaa haweenka hal abuur kale ee guryaha ku jira intaad ka soo baxdaan hankiina dibadda keenay idinkoo hooyooyina anaga iyo Faadumo waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiiso leh.